السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين بالدوضية شهد قيمها يقدرين تمدن ميل والبودافاء عالم كاكتشوكتان دوضية لسرق مغل وناكسون وعن وحال سوقار وقت كنادهان وكلاوه دين سومرين جنني وروحي ديگان كي يدل كنغسو قاري وسطو سيدين كي من يسو نغا حرمت ديگان كسومالي دي مغلاد الجيجيجا وركي اغن واحد لسو عسين دولان نغو أفار عبد الدبيد قد بدا وراركان ديگان كي يدل كي دين كهي نو وقود دور كرونا وحا كميدا لعوينها دولة ديگان كسومالي دي توبية مدن عبد محمد عمر يا حارق كتر ديسم ياشا قرية ودريد يدا سيدا عصري غا الله دي سي لغير غالية حرمت ديگان كي مغلاد الجيجيجا ashir loogu diyaar garoobay iyo xuska 87-ka magaalooyinka dalkeena Itoobiya oo sanadkan ay marti gelinayso caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay isla magaalada Jigjiga warkan idin ka hayno dalka wafdi ka socday dalka Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka qodobadan iyo qodob kale ayay idin ku daawan doontaan xilitaabinteena wareed مركل الدوضية شهد قيمها يقدر انتم مدن ويسارك مغل وناكسن ووعان كون سو دوادا وروحي ديگان كهي دل كنغسو غاري او فافاسن بلحوينها دولة ديگان كسو ملد يتوبيو مدن عبد محمد عمر يا حاريك كتر ديسم ياشا قوريا وذريد يدا سيدا عصريق اهلو دي سي اللغهير قليا حارون تد ديگان كسو ملد يتوبيا مغلد جيجيجا فافاين تور كاسيا انو اغنو مدحوينها دولة ديگان كسوم بلده يتوب يمدن عبد محمد عمر يا حاريق كتر ديسم ياشا مشاريع يهور مرنيد وقريا وذريد يسي عصري اللور دي سي إذن مر كانت تردو ودن تهي بغول صدون يساقال قبيه أو قبي قيبه ككو بي يهي وقيران ساقال غول هذا با ديسم ياشا قريا وذريد يهد كالدوان هي لغير قليا حرونت ديگان كي مغلا ده جيجيغا يا نقون دونا اكو ييري باهيد قريا لانيد عاسمة ديگان كا ما دام او هير كورر كبولشد عاسمة ديگان كي مغلا ده جيجيغا او مربامر كا كدام بي سيلا با جيبارم يوه يدو مشاريعان بلارن ومدحوينو حاريق كاچري اي كوكلا يا لين حرادي هوري عيدان كا قران كي لو يغاني قرب عسي بلسا حاريق كاچر كا حافظ دان عسب لو بحيي حافظ دا شولي او لغدي سي بغول ايا افر جيبي او عصري حافظاً عصوبة وكسو كوردي مغالادة جيجيجا اسلامار كان وحوين كبدالي دون طاب بلعذا مغالادة جيجيجا عزيزو كلمة حوين عبد محمد عمر يا حاريك كتر دي اسمها قريو وذريد يدا جي بلاس وانكا اه او سعصري اللور دي سيو كويا لحرادي وري عيدان كغرانكا غايب تعيركي اللو يقان نو عير هايل كا او كاكوبان اصدن ايا شن جيبي او جي بلاس وانا او ميدكي بي هاي تومانقل وحونا مدحوينوه وهم بليهي شركة ديه الدوليقة هاي كوي عن دوليقة هاين اي فولية ديسمياش مشاريعان اي وليب انجينيري دي فولية ديگان كا وعاكلوه مدحوينوه وهم بليهي مددي قابنايد اي سدح ذا بلوض عن كبان ناين اي اللو قول دي ساي عم مشاريعان يسوكو مدحوينوه عدهين ديسمياش وقلية ودريد يدا لغا وضو ديگان كا اي سنال كاسي كوي استاقي دونين بلسالة سي وضي دونو وعانا حسيد مدن إن هرقلين تم مشارعان يقوري وذريد يدا لغفل يعاسمة الدهيغانكا أي كفا إذا يسانا ياندان يرفرا بدانو شغابور كيه شاي يدون يسانا هين مركي كوباد إيا قوبتي كوباد إلا لغفل يي أبالسا أي كميت هاي قرشا ياشورو مرنية دي جي تي بي توغا إزلا مرهان تانا لغفل يي دقمو ينكا يمامون مغالو ينكا الدهيغانكا يدو برنامج كوريين توكالين مهيمة كيه هاي بلعضا إيا بلارين تا مغالو ينكا الدهيغانكا إيا ولي بحوصو دميد باهي دا قريها إيا كتشير تا الدهيغانكا shirloogu diyaar garoobay xuska 8-aad ee 7-aadka magaalooyinka dalkeena Itoobiya oo sanadkan ay marti gelinaysa caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga ayaa ka dhacay isla magaalada Jigjiga Cabdirizaaq Ibrahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya waxa xaqiiqa ah in magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sanooyinkii u dambeeyay ka taabagaleen horumar ballaaran oo dhinaca bilicda iyo kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta jidadka taasoo sanadihii hore ahayd mid ka gaabisay heerkii looga baahnaa ee adeegsinta bulshada iyo kor u qaadida bilicda iyo horumarinta magaalada balse markii ay xukuumadda haatan ka arimisay deegaanku dejisay qorshayaal xaliyeysan oo leh kuwa fog kuwa dhexe iyo kuwa dhowba oo ku qotoma fidinta istaraatiij jeedaha arimaha adeega kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta magaalooyinka kobcinta awooda mid maalgashi horumarinta jidadka iyo kor u qaadida bilicda ayaa waxay noqotay caasimad weyn oo soo jeedata indhaha caalamka taasina waxay keentay in xuska 7-aadka magaalooyinka ee dalkeena Itoobiya oo markii 8-aad la xusayo ay marti geliso isla markaasina lagu qabto caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga xuskani oo la sheegay inay ka soo qayb gali doonaan in ka badan 30,000 qof
oo ka kala socda deegaanada iyo maamul magaalooyinka oo ka kooban yahay dalkeena Ethiopia iyo sidoo kale ergooyinka socda wadamada caalamka hadaba shir ballaaran oo loogu diyaar garoobay xuska munaasabadani oo ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga odayaal dhaqameedka iyo qaar ka mid ah ururka dhalinyarada kacaanka gaamura ee heego waxana shir gudoominayay wasiir dawladda wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee heer federaal Marwe Hiroot Biraasa iyo wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Jamaal Faarax Warmuge ugu horeena waxa madashaasi ka hadlay wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Mudane Jamaal Faarax Warmuge waxaad la socotaan in forumkii toddobaadka magaalooyinka in deegaankeena lagu qaban doono oo magaalada Jigjiga lagu qaban doono taas oo kisoo qayb gali doonaan in ka badan 300 magaalo oo dalkeena ah magaalooyin kale oo dibadda ah inay kasoo qayb gali doonaan marti ilaa 30,000 oo qof ku dhow ayaa kasoo qayb gali doona oo ay magaaladeena marti gelin doonta muddo 7 oo inay la joogi doonaan inta ay joogan magaalo kastaaba xadaaradeeda iyo technology-ga iyo wixii iyo waxa ay market gareeyay waxa soo dhameeyso barnaamij doonta marka xilween baa la saaran maanta halkan waxaan soo keenay cabinet-kii maamulka magaalada Jigjiga uu jooga odayaashi baa jooga culimada diinka baa jooga dhalinyaradi baa jooga oo heega ay ku jirto marka xilween baa la saaran macnaha marti fara badan baa inoo imanaysa wax la rabaa shaqooyin aad fara badan oo ballaaran in la qabto oo magaaladeena macnaha waxa uu noqonaysa mobilization fara badan in la sameeyo oo macnaha mandhar kasta iyo meel kasta clean laga dhigo la qurxiyo horumarka magaalada ka socda tusaale ahaan hoteello badan oo la dhisay jira si dhaqsa inta loo dhameystiro inay ka qayb qaataan xafladda furitaankeeda adina codana qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha shirkani oo nugeestooda wareysi la yelanay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan xuska munaasabada toddobaadka magaalooyinka ee lagu qabanayo caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga xuska aan u diyaar garoobayna ee toddobaadka magaalooyinka taasoo inooga baahan diyaar garow maaragtay aad u fara badan faa'iido weyn u leh deegaankeena iyo gaar ahaan magaalada Jigjiga haddii aan nahay maamulka magaalada Jigjiga khaasatan waxaan saaran waajibaad gooni ah oo aad u culus oo ka duwan kan dadka kale ka saaran waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo goobihii ay maaragtay exhibition-ka ku diyaarin lahaayeen goobihii la dajin lahaa goobihii maaragtay ay dalxiiska u tagi lahaayeen isdhexgalkii shacabka iyo maaragtay iyo qoomiyadaha kale imaanaya iyo qoomiyadda Soomaalida waxaa kale loo baahan yahay magaalada inay noqoto mid cagaaran oo haddana nadiif ah anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada heego waxaan aad u soo dhaweynayaa xuska toddobaadka magaalooyinka dalka oo lagu qaban doono caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga marka waxaan leeyahay anagu haddan ka ururka dhalinyarada heego haddan nahay inaan goobaabino muwaadiniinta ama dadka ku nool shacabka ku nool ee dowlad deegaanka Soomaalida inay diyaar garow adag sameeyaan inay meel kasta oo ay mataqaana xaafadooda u dhow ay qashinka ka hagaajiyaan inay bilicda aad magaalada u ilaaliyaan xuskani 8-daad ee toddobaadka magaalooyinka ee dalkeena Ethiopia ee ay marti gelinayso caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxa la qaban doonaa 1 bisha taasaas ee 2012ka tirsiga taariikhda dalkeena Ethiopia kulan uu jeedadiisu ahayd horumarinta wax soo saarka qamadiga cad oo ay ka soo qayb galeen bahwadaagta sektorka horumarinta beeraha isla maraantaana uu soo qaban qabiyay xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga maxamed umar ciilaabe ayaa faahfaahin noo yeegay waxa gudaha xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ka qabsomay kulan ay isugu yimaadeen bahwadaagta sektorka horumarinta beeraha ayaa kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta beeraha mas-uuliyiin ka socotay xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka iyo mas-uuliyiin ka socotay macadka xoolaha iyo beeraha ee deegaanka sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wakaaladda siirka iyo xulka iyo xubno ka socday wasaaradda beeraha xoolaha ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia iyo sidoo kale shirkadaha gaarka ee sektorka beeraha ayaa hadaba kulankani oo xoogga lagu saarayay ka faa'iidaysiga wax soo saarka gaaraan horumarinta wax soo saarka qamadiga ayaa kulankani waxaa furay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaaliya Ethiopia Mudane Axmed Shukri Cabdi ujeedada ugu muhiimsan ee shirkan maxaan ku nahday maanta laga wada hadlayna waxaan noqon doonaa sidii loo horumarin lahaa maxaan ku nahday qamadiga
dhulka potentialka leenahay sidii maxaan ku raaday qabadiga lagu hormaro taaso la rabo mustaqbalka dhow in maxaan ku hadal joojiyo guud ahaan qabadiga dalka dibadiisa laga soo dhoofinayo een si taas looga marmo macnaha baahida qabadiga macnaha loo baahan yahay dalka dibadiisa laga soo dhoofinayay deegaanada gaarka sida gaarka loo xushay isla markaana haday noqoto dhinaca waraabka iyo haday noqoto dhinaca maxaan ku raaday wax soo saarka een roobka een khayraadka diin ee maxaan ku raaday dhinaca qabadiga oo deegaankeena loo xushay deegaanada maxaan ku raaday potentialka kooxdan oo ku samayn doonta daraasaad dhab oo ku salaysan macnaha baahida dhuleed iyo xadiga maxaan ku raaday loo baahan yahay in loo horumariyo isla markaana qeybaha kala duwan ee bahwadaagta kaalintii la rabay si ay uga soo baxaan ujeedada ugu muhiimsan maanta in macnaha ka wada hadli doonaa taasi noqon doontaa taasoo runtii aaminsanahay inay tahay mashruuc aad iyo aad dhaxalgalo ah isla markaana bulshada deegaankeena iyo guud ahaanta dalkaba isbedel weyn maxaan ku raaday kusoo kordhin doontaa kulan kale intuu socday la isku wadaarsaday jawaayga kala duwane ee suurto gelinaya yoolasha lagu xaqiijinayo ka faa'iidaysiga horumarinta ama ballaarinta wax soo saarka qamadiga gaar ahaan qamadiga cade ayaa ugu dambeyn eh qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta ee sektarkana horumarinta beeraha oo wax ka weydiinay aamiyadda kulankani ay isugu yimaadeen waa kan suldaan maxamed xasan wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka soomaaliya etoobiya oo wax nooga ballaamiyey aamiyadda uu kulankani lahaa sida dogsoontiinba wuxuu dalkeenna iyo deegaankeennuba ku howlan yahay sidii ay bulshada xoolodhaqata beeraleyda iyo kuwa noloshooda haystaba ay damaanada cuntadooda loo sug lahaa isla markaana dalkeennu iyo deegaankeennuba dhaqaalihii kobaca dhaqaalihiisu kor mataqanaa usoo qaadmi lahaa marka si taa loo xoojiyo ayay dowladda federaalka xubnaha ka socda ee xafiisyada sector limaad biroojka ee federaalka ka socda iyo xafiisyada heer deegaan aan saaka ku hadlinay qaabkii loo horumarin lahaa wax soo saarka deegaankeena gaar ahaan dhinaca qabindiga cad si qabindiga cad ee dalka dibadiisa dalkeena uga yimaada loo joojiyo beeraleydeennuna ay uga faa'iidaystaan wax soo saar fiican oo suuqii leh wax walbana u dhammaystiran yahay si loo helo ayaan ka wada hadlaynay kulamadane ayaa mid mar kasta lagu xoojinayo lagana hadlayo dadaalada lagu horumarinayo sektarka beeraha iyadoo kulankana xoogga lagu saarayay sidii loo ballaarin lahaa isla markaana loo horumarin lahaa qamadiga cade oo inta badan dalalka dibaddiisa ka yimaada balse xoogga la saari doono sidii loogu ballaarin lahaa beeraleyda deegaanka qaybna ka ah jooyinka u yaalla xukuumadda deegaanka dufcaddii labaad oo ay tiradoodu dhan tahay 92 arday ayaa ka qalinjabiyey kuliyadda caafimaadka ee magaalada qabri daahir daahir cabdinuur ayaa faafaynta warkaasi noo eegaya xafladan oo ahayd mid qalinjabin oo si heer sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen ardayda dufcadda labaad ee kuliyadda caafimaadka ee magaalada qabri daahir oo ay tiradoodu dhan tahay 92 arday oo bartay culunta caafimaadka ee bixisa kuliyadda caafimaadka ee magaalada qabri daahir ayaa ka qabsoontay madasha shirarka ee kuliyadda caafimaadka ee magaalada qabri daahir xafladan oo ahayd mid qurux badan loo soo agaasimay kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka qoraxay iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada qabri daahir waalidiinta ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga kuliyadda caafimaadka ee magaalada qabri daahir waxaana horeen furitaankii xalfadan qalinjabinta ka hadlay gudoomiyaha gobolka qoraxay mudane cabdicasiis axmed xabiye iyo maayirka maamulka magaalada qabri daahir mudane yuusuf xasan cali oo ugu horeen u hambalyeeyey ardayda ka qalinjabisay kuliyaddan caafimaadka ee magaalada qabri daahir ayaa si qoto dheer uga warbixiyey ahmiyadda xirfadlayaashani ay leeyihiin iyo baahiyaha loo qabo mar weyin iyo mudanayaal anigu waxaan usoo istaagay in maxaan ku dhahaa dardaaran yar oo ku saabsan ujeedooyinka maxaan ku dhahaa inalii asaasay ee muddada 3 aad baranayseen maxaan ku dhahaa xirfaddan caafimaadka iyo waajibaadka iyo xilka inaliga baahan yahay inaad qabataan ee bulshada ku nool maanta deegaankeena soomaalida etoobiya baahida ay u qabta caafimaadka xirfadihiisa kala duwan iyo xilkayna saaran in maxaan ku dhahaa inay xusuusiyo ayaan u soo istaagay waxay inaliga baahan yahay muddadii 3 ahayd wixii aad barasteen cilmiga waa la baran karaa qofku cilmiga si fudud buu ku baran karaa laakiin way maxaan ku dhahay waxa looga baahan yahay waxaa weeye si daacadnimo ku jirto oo maxaan ku dhahay danqasho leh in shacabkiisu uu adeego isla markaana adeega caafimaad ee soo bartay muddada 3 lagu soo daalayay uu shacabkiisa gaadhsiiyo maanta waxaa farxad yahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta dufcadda labaad ee kuliyadda caafimaadka maamulka magaalada qabri daahir oo arday 3 wax soo baranaysa ay ka qalinjabinayaan waxay tahay farxad iyo munaasabad aada u qaali igu ah oo aad loogu farxo waxaa lana iloobaana in ducfad dhallinyaraha u dhashay deegaanka soomaalida etoobiya oo dhammaan wada soomaaliya
oo ka qalin jabiyay haddana deegaankeeda Soomaalida gudahoodi oo ka qalin jabiyay magaalada Qabri Dahab waa mid iyaduna lama iloobana in Ilaahay noogu keeno fadhiga waxbarasho bilaasha oo ma taqaana kayna barayaan Soomaaliyay ka baranayaan Soomaaliyay ee badbaadinaya iyaduna waa mid lama iloobana oo taariikhda ma taqaana baalin laga qoro baan dankiisana maarayaha kulliyadda caafimaadka ee magaalada Qabri Dahab mudane Cabdullaahi Cabdi Xuseen oo ka hadlay xalfadan qaljabinta ayaa ka warbixiyay sooyaalkii taariikhda ee kulliyadda caafimaadka ee magaalada Qabri Dahab iyo ardayda ka qaljabisay ilaa iyo waqtigii la aasaasay kulliyadda caafimaadka ee magaalada Qabri Dahab kulliyadda caafimaadka Qabri Dahab hadii aan taariikhdeeda kooban wax yar ka hadlo waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2006 bishii 10aad waxaana si rasmi ah waxbarashadii u bilowday 2007 bishii maskaram kulliyadu iyadoo waxay weeyaan sanadkii 4aad ay maraysay sanadka lagu jiray 2010ka waxay ka qalinjabiyay kulliyada 3 batch oo ardayda fidinta caafimaadka iyo 2 batch oo batchkan maanta yahay batchkii 2aad ee ka qalinjabiyay ardayda regularka kulliyada caafimaadka Qabri Dahab markii hore ay bixinaysay departmentyada kala ah clinical nursing midwifery nursing iyo medical laboratory iyo health sick station level 3 iyo level 4 iyo waax cusub sanadkii 2010ka ku dartay urban health sick station iyadana intii ay xalfadan qalinjabinta ay socotay ay wasiirintu gudoonsiyeen abaalmarinno kala gadisan ardaydii kaalmaha hore ka gashay dhanka waxbarashada iyo waliba xubnihii u akhlaaqda wanaagsanaa ee muddadii dheereed ay wax ka baraneen kulliyadda caafimaadka ee magaalada Qabri Dahab gabagabadiina waxaan dareenkooda farxadeed la wadaagnay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay kulliyadda caafimaadka ee magaalada Qabri Dahab aad maanta waxaan ugu faraxsanahay anigoo muddadii waxbarashadii muddo 3 sano aan baranay soo gabagabeeyay aniga iyo dhamaan ardayda ila soo baranay muddo 3 sanaba hambalyo waxaan baranay muddo 3 sano clinical department halkan waa aad waxaan uga mahadcelinayaa dhamaan waalidiinta iyo dadkii la garab taagnaa muddo 3 sano inaan wax barto iguna dhirigeliyay heerka inaan soo gaaro waxa iga go'an inaan bulshadeeda iyo shacabkayga si habsami leh si aan dhirinaan ku jirto inaan ugu adeego bulshadeeda iyo shacabkayga aad baa waxa ugu hambalyeynayaa dhamaan dadkii igu garab taagnaa inaan maanta heerka taagnaado especially waalidkayga waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan maamulka kulliyadda Qabri Dahab Health Science College waxa iga go'an inaan bulshadeeda iyo dadkayga si wacan oo daacad ah ugu shaqeeyo Daar Cabdinuur TV magaalada Qabri Dahab Mas'uuliyiinta maamulka degmada Gunagado ee gobolka Jarar ayaa xadhiga ka jiray mashruucaha guriyo wadareedka ah isla maraantaana ku wareejiyay qoysaskii danyarta ahaa ee loogu talagalay Bashiir Abbas iyo Vavayntorkan ismayaasha mashruucaha sanadniisaneedka 2010ka ee laga hirgeliyay degmada Gunagado ayaa la soo gabagabeeyay wana qorshayaasha xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay ee loogu faa'iideynayo bulshada danyarta ah ee haynteedu dhaqaale yarta ah waxana xadhiga ka jiray gudoomiyaha degmada Gunagado iyo waliba sidoo kale hoggaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda ee degmada Gunagado hadaba guriyaan ayaa ah kuwo kaalin mug leh ka qaadanaya dhanka bilicda magaalada wax weyn ku soo kordhinaya isla mar ahaantaasina ka kooban 9 gibi oo loogu talagalay dagaal qoys in looga faa'iideeyo halka calaaqoys lagu wareejiyay min 3 qol iyagoona wada rahan ka kooban 22 guri waxayna ka mid tahay qorshayaasha xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaatay sanadana ku jirnay 2010ka ee lagu dhimayo saboolnimada waxaana ugu horrintii halkaasii wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah qoysaskii looga faa'iideeyay guriyahan ugu mahadceliyay xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka arimis xumar iyagoo sheegay in xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya uu la karab taagan yahay dadaallo fara badan oo aan kala gool ahayn waxaana danyartii looga faa'iideeyay guriyahan sanad miisaaniyad kala dhisay waxaa lagu wareejiyay gibi waxay ka kooban tahay 3 maqsin marka aad bay wanaagsan tahay wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan ku qanacsanahay dawladdana waan uga mahadcelinayaa waxaan danyarta looga faa'iideeyay guriyahankada degmada Gunagado mana ana filin waxaanu kala horeyna noo soo marin imikana waan ku mahadsanahay ilaahay mahadti baan ku sheeganeynaa dawladda iyo mashruucan iyo madaxda aanu ilaahay ugu mahadcelinaynaa waxaa lagu wareejiyay 3 qol iyo shigadii iyo kanjeelkii iyo deyrkii iyo waxa la goreeyay sidoo kale waxa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Gunagado mudane Cali Faaqid Cismaan isagoona ka warbixiyay in dhismayaashan ay ka mid yihiin qorshayaasha 2010ka ee degmadani Gunagado laga hirgeliyay ee looga faa'iideynayo qoysaskii loogu talagalay waxay ka kooban yihiin 9 gibi weyn 9 gibi halka gibi uu ka kooban yahay 3 qol iyo suuligi iyo muxuu ahaay deyrkii qaabka ay u dhisan yihiin bilicdooda iyo tayadoodana aad bay u sarreeyaan oo si fiican baa xitaa bulkeetiga la sameynayo waan ka jeel garayna si uusan guryaha tayale ay u noqdaan waxaa kaloon muxuu ahaayay aan xadhiga uga jaraynaa maadaama danyarteenna dhinaca dhaqaalahaan kor u qaadayno oan u samaynayno dhaqaale abuur iyo hoy ay galaan kolka waxaan guryahan u samaynay danyarta
سند ميزانيه السنه كان مو قبلني سغال كا غبي سغال قيس بنا وفايدينا سغال قيس قيس والبا انت مركو هلدي دي نولشي سوي دغيسا بيسكا كوباد نلاش ادي قفكو لغا دجيو دي واخا كلا وسكيمان اي مركو كوباد هرتو وان هويغي لهالو هويغي مركي لهالو waxyaalaha kala dhawaad u hawoon karta kolka waxaan eega hooy u sameeyney oo guriyo guriyaha aanu dhisnay sagaal qoys isku soo doodo guriyo wadareedkan ayaa ah kuwa laga wado guud ahaan degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka kooban yahay iyagoona kamid ah qorshayaasha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida Itoobiya uu qaatay ee looga faa'iideynayo qoysaska danyarta ah si loo gaaro isku filasho waro aan soo noqosho lahayn Bashir Abbas Televisionka caalamiga ee STV degmada Gurogado waa taay hadan taas kaga nimaadno wararkan idin ka haynay deegaanka hore aynu eegno wararkan idin ka hayno dalka wafdi ka socda dalka Eritrea ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya sida warkan wabaayntiisa noogu sheegayo Ibrahim Cabdi sida aan wada ogsoonahayba labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea waxa dhaxmaray dagaal qaraar oo dad badan ku dhinteen dad badanina ku naafoobeen isla markaana hanti badan ku burburtay waxaana dalka Eritrea wadanka Itoobiya ka guway 16kii bishii gimbood sanadkii 1985 tirsiga dalka intaas ka dibna waxa dalka Eritrea dalkeena Itoobiya dagaal ku soo qaaday 28kii bishii gimbood sanadkii 1990kii waa tirsi taariikhda dalka dagaalkuna waxa uu ka bilaabmay goobta lagu magacaabo Baadhume oo ah xuduudda laba wadan waxaana dagaalkaasi socday muddo 2 sano iyo waxooga waxaana dagaalkaasi istaagay bishii sare ee sanadkii 1992 tirsi taariikhda dalka intaas ka dibna 3dii bishii taasaa sanadkii 1993 waa tirsi taariikhda dalka oo ku beegnay sanadkii 2000 tirsi taariikhda reer Yurub waxay mas'uuliyiintii waqtigaasi ee labada dal oo kala ahaa raisul wasaaraha dalkeena Itoobiya Malle Zenawi iyo madaxweynaha wadanka Eritrea ee siyaas afwarqi isugu yimaadeen magaalada Algeria ee caasimadda wadanka Algeria waxaan halkaas ku dhaxmaray heshiis ku saabsanaa in xabad joojin la sameeyo ayna qolada kala ku xadbin ilaa iyo inta xal laga gaarayo arimaha la xiriira xuduudda labada wadan inkastoo hadaba xaaladaasi qalafsan soo dhaxmartay labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea hadana waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaqyo ku wajahan dib u soo noolaynta nabadii waaye qaar kood ka dhaxeysay labada wadan ee dariska ah ee Itoobiya iyo Eritrea maadaama ay shacabka labada wadan yihiin kuwa aan kala maarmin oo wada noolashahoodu guyaal badan tirsaday isla markaana wadaaga dhaqan soo jireen ah oo aan marnaba si dhib yar ku gooyi karin hadaba arintan dib u soo noolaynta nabada labada wadan iyo isdhexgalka shacabka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea oo uu horseed u yahay raisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa hadda meel fiican maraya waxana xusid mudan in uu raisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya waa Dr. Abiy Ahmed baaq nabadeed u diray dalka Eritrea isla markaana uu dalka Eritrea aqbalay baaqaasi nabadeed ee lagu soo celinayo walaalnimadii ka dhaxaysay labada wadan waa Itoobiya iyo Eritrea waxaan magaalada Addisaabe xarunta dalka soo gaaray wafdi bariyahan ballana wulay oo ka yimid wadanka Eritrea wafdigaasi oo ah mid hor socda neecawda nabadeed ee labada dal waxaana wafdigaasi si sharaf iyo maamuus la u soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo hor kacayay raisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed iyo waliba bahda hal abuurka waxaana la filayaa in laga wada xaajoon doono qodobo muhiim ah oo soo aftari doona dhammaanba khilaafkii ka dhexeeyay labada wadan ee Itoobiya iyo Eritrea wafdi ka socday dalkeena Itoobiya ayaa gaaray wadanka Djibouti iyadoo halkaasina ay kulan kula qaateen madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa wafayntorkaasi nooyeyay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhaxay wadamada Itoobiya iyo Djibouti ayaa ah mid soo jireen ah oo daa tirsaday waxaana waqti xaadirkan socda dadaallo ballaaran oo lagu sii xoojinayo xiriirka iskaashi ee labada wadan maadaama ay muhiim tahay in labada wadan iska kaashadaan hawlaha la xiriira ganacsiga maalgashiga korontada jidadka iyo wixii la halmaala haddaba wafdi ka socda dalkeena Itoobiya oo gaaray wadanka Djibouti ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta wadanka Djibouti oo ugu horeeyo madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxayna ka wada xaajoodeen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxay
dhaxeeya labada wadan ee Ethiopia Djibouti gaar ahaan xiriirka dhaqan dhaqaale ee labada wadan wadaagaan intaas kadibna waxay si qoto dheer uga wada xaajoodeen mas'uuliyiinta labada dhinac qaabka ay muwaadiniinta dalkeena Ethiopia shaqo uga heli lahaayeen gudaha wadanka Djibouti isla markaana loo siin lahaa sharci ay ku shaqeeystaan oo u fasaxaya inay si xor ah uga shaqeysan karaan gudaha wadanka Djibouti iyo waliba sidii loo sii ballaarin lahaa hawlaha la xiriira isticmaalka dakada wadanka Djibouti geesta kale waxa isna arrimahaasi ka hadlay madaxweynaha wadanka Djibouti mudane Ismaaciil Umar Geelle wuxuuna sheegay inay dhawaanahan hadal hayeen sidii wax looga qaban lahaa arrimahaasi ugu dambeyntiina waxay wafdiga dalkeena Ethiopia ka socday ugu mahadceliyeen wadanka Djibouti qaabka wanaagsan ee uu dalka Djibouti hawsha u wado iyo waliba sidii sharafta lahayd ee uu dalka Djibouti u sii daayay maxaabiistii ku xidhnayd gudaha dalka Djibouti dawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan intaas waxay noogu dhawaan wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaysa naga xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga warkeega waxa idin la socodsiinaya anigu waa Faar Cabdi Badan iyo asxaabti kale qayb qaatay tabinta warkan intan dib ugu kulmi doono xilitaabinteena dambe ee wareed anagu isku duban waxaan idin ku dhaafayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh